kulankani oo ahaa mid lagu taageerayo wareejinta amniga caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka ku sugan caasimadda galmudug, iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay duqa caasimadda dowlad goboleedka galmudug macalin Nuur Cilmi Cabdilla, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay amniga caasimadda la wareegaan ciidamada qaranka. In lagu baaqo dalka Soomaaliya oo dhan dowladda qaranka mas-uul ka ah in ciidamadii qaranka si toosa amniga ay u sugayaan cid walbana ku kalsoonaato, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u ammaanaynaa una mahad celinaynaa, taariikhduna xusi doontaa tiimka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka, xildhibaanada iyo wasiirka hortayda fadhiyana ay hadda ku matalahayaan xafladan. Inkastoo la yiraahdo laa shukra cala alwaajib, haddana waxaan leenahay waa wax gaar ah oo aad galmudug u gasheen. Haddaan u galo wax yar hoos caasimadda iyo bulshada ku sugan, horta waxaan leeyahay qof kasta oo caasimadda yimaada waxaan leenahay ismartiyeen, waa caasimaddaadii cidu kaama lahaan leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee ku sugan caasimadda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan kulan lagu taageerayo wareejinta amniga caasimadda, isla markaasina loo baahnaa amniga caasimadda si toosa loo sugo. Intaa ka bacdi waxay ila taa war nooma harin. Warku wuxuu ahaa wixii la qabtay oo u qabsoomay maamulka dowladda federaalka iyo maamulka galmudug in aan soo dhoweyno. Si kal iyo laaba ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxa qabsoomi doonana Ilaahay hadduu yiraahdo gacanta midigta iyo gacanta bidixda aan isugu geyn doonaa. Insha Allah waxay ila tahay raggii iga horreeya hadalkaas soo dhameeyay. Wixii ay qabeenaan la qabaa, soo dhoweyntaan la qabaa. Inaanan maantay shay aan kari karno addoonnimo aana waxba ka reeban. Qalbi xun oo katiisan baa Ilaahay u ku kaa keenay. Qayrow markaad noo timid, yaa markaad noo timid khudbadaadiyo qorshahaadiyo waan ku qanacnay, waan ku qanacnay, maanta qaanac baan nahay. Salaan kadib, anigu hadda meeshaan wax badan uma aanan diyaarsan, laakiin maadaama la magacaabay baan iska soo istaagay. Sida naloo sheegay, xafladdan waxaa loo dhigay shaqadii meesha ka socotay oo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii awal deegaanka hore u joogtay oo galmudug iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada dhammaantood iyo gabdhaha cid walba ay ka qayb qaadatay. Maadaama maanta meel fiican la keenay in maaragtay xafladdan lagu taageero, dadkii ka soo shaqeeyeena loo mahad celiyo, Ilaahayna loo mahad celiyo. Intii kulanku socday ayaa sidoo kale waxaa ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, waxaana u mahad celisay madaxda galmudug ee u tanaasushay in la wareejiyo amniga caasimadda isla markaasina lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka. Suurtagelinteeda waxaan kaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, wixii hawl qabsoomay madaxa xukuumadda ee inta la shaqaysay ee suurtagelisay inaan caawinta joogna. Intaa markaan ku gudbo, waxaan rabaa anigoo isla muxuu ahaa adinka idin muxuu ahaa ku hadlaayo codkiina inaan halkaan uga raaco xildhibaanada iyo sanadarada deegaanka u dhashay ee loo soo gaarsiiyey meeshii ay ka wada lahaayeen hawsha inay yimaadaan oo halkaan yimaadaan oo hawsha nala qaybsadaan, ayagana waa ugu baaqayna.
ودمبنتي وحا كلان كهل وزيرك وزارة الرماه جودها الدولة الفدرال كصومالية عبد محمد سبري وحنا أومه هذا الشيء لأن يراد عفيس وحنا والشجعين برامج عفيس وغيب وإنك قاتي أولها كسر على مجال هذا الرسوم عبد الفتاح إسعفيس واو قعنت عبد الفتاح عبد الفتاح هي تيم كيسنا وكفى إذا صندونا عن قياسة أنا أنت كبدينهم لا يرى سرنتي مشروع أي كنان أو أه إن البلشدة أوي إيران إن إسعفيسو إن وحول بقر دعي دبن توفيريان وهي عاسل لنا عاسان وهي كتلين لنا كتليان وكما تسيهين وحان هو با إسعفيسوش أي كجرت قبل ببلشدة كمدها كجرت دولة فدرالة هي دولة جوبلات هي بولشور لأن واحد مشغول كتاعي إصلاح هي إسعافس. مريم مولد معنا حسن مولد معنا كدرسن تي في لوسا مريم.